anadu wax ma runtii Soomaaliya naxa magaca iyo magaca Soomaaliya la yiraahdo waxaad ogtahay xaaladda Muqdisho ka taagan wasiirku hore ee beeraha Soomaaliland mudane Axmed Muumi Seed oo hoyga uu ka tagay magaalada Hargeysa si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa waxa uu guul Soomaaliland u soo hoyatay uu ku tilmaamay doodii baarlamaanka Ingiriiska ay ka yeesheen qadiyadda Soomaaliland runtii doodda aad iyo aad baaldaan doodda ugu farxay una taageeray doodda waxay ka baxay Soomaaliland runtii waa qaran gooni isku taagis madax banaanis muddo 70 sano ah caalamka sugeyn loo karaabo waayo waa dowladda kaliya Soomaaliland waa dowladda kaliya ee Geeska Afrika ku taala ee iyada iswada weey waayo adduunka dowladaha waa la caawiyaa inagu dowlad iyadu kaliya iswada weyna 30 sanona inaga shilinka qofka hooyada cashuurta laga qaado iyo dekedaheena ay waxay nooga soo baxa inuu dalka dhan ku maamulayo 30 sano marka waxaanu gaarnay oo Soomaaliland gaarnay oo shacabkeena gaarin waqtigii adduunku u garaab laabu gaaray marka UK oo ah ama Ingiriiska oo ah waddanka kaliya ee saaxiibka dhow ee Soomaaliland la tahay waxaan aad ugu faraxsanahay runtii oo weliba hambalyeynaya xildhibaanadii ugu horreeyay ee dooda keenay ama fikirka keenay iyo intii ku taageertay wada argaysay dad badan aad iyo aad ugu taageereen runtii aad baan ugu xumahay wasiirka wasiir baa ka hadlay wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya maalintii dhow ka hadlay waxaan aad ugu xumahay runtii Soomaaliya naxa magaca iyo magaca Soomaaliya la yiraahdo waxaad ogtahay xaaladda Muqdisho ka taagan ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa laba qaybood kala iyaga isqarxin iyo istiiliya marka inay Soomaaliland soo hadal qaadaan ama Soomaaliland qadiyadeeda ka shakeeyaan waxay ku tahay iyaga dhaawac iyo ceeb ku tahay waayo waa inay horta iyagu halkan joogna soo gaadhaan waa inay dimuqraadiyad samaystaan waa inay asxaabti samaystaan waa inay doorashooyinka samaystaan waa inay horta iyagu dowladnimadooda dhisaan markaas qof markuu tiisa dar yeero ayuu cid kale wax oran karaa dhinaca kalena mudane Axmed Muumi Seed wasiirka hore ee beeraha Soomaaliland waxa uu soo dhaweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ee la xiriirtay furista ururada siyaasadda hadda runtii qaranka Soomaaliland muddo 30 ka soo jirayba wuxuu ku soo caanamaalay ismaqal iyo isku tanaasul isqaqabsi badan iyo doodo badan waa ku ka dhashay xirfudiinka ama furashada ururada siyaasadda waxaynu qaadanay nidaam ah in 10 sano mar la furo ururada si siyaasiyiinta han kale muxuu ahaayey damac ku jiraan ay u helaan meel bannaan oo ay ku tartamaan magaarantii dee markii buuq badan yidhi waati maxkamadda loo gudbiyey maxkamaddaas runtii si sharaf leh iyo karaamo leh ay hawsha u dhameysay go'aanka maxkamadda sare dastuuri maadaama go'aanka maxkamadda sare uu yahay dastuurina waxaan ku faraxsanahay in anagu xisbo kulmiye kamida mas-uuliyiinta xisbo kulmiya aan ku jiro fulintan ku jiro iyo xisbiyada mucaaradkii labada xisbiyada mucaaradkii iyo bulshadii rayidka ahayd iyo siyaasiyiintii dowladweynka ahaa ama siyaasiyiinta sugeysa in asxaabta la furo iyo rag badan oo asxaabo iyaguna ururab daniin inay ururada la furo horta waa go'aanka keliya ee maxkamadda kasoo baxay ee ka wada farxiyey mucaaradkii iyo maxaafidkii iyo dowladdii iyo shacabkii inta wada ka farxiyey weeye marka waxaan jecelnahay kulli farxadda inaan waxba ka soo noqonino haysaanaga haysaa ku dhammaataan anagu jecelnahay marka go'aan la soo wada dhaweeyey buu ahaa sidaa loo soo dhaweeyuna insha allah inagu wanaagsan doonaa daalila aanu aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ururada furashada ururada siyaasadda waayo waa go'aan aynu hore u qaadanay in 10 sano mar la furo mudane wasiir ururadii baa la furay waxaa tahay siyaasiyiinta waaweyn weliba ugu caansan ee gobollada galbeedka inta badan gobollada galbeedka awdal ayaad ka soo jeedtay waxay ka cawdaan dhinaca saamiga oo saami qaybsi iyo dhinaca xukuumaddaba adii hadda muguu jir ahaan inaad yeelatay inaad urur furitid su-aal fiican maadirsaaq runtii wejid wada cabashada Soomaaliland dhammaan Soomaaliland cabashooyinka gobollada dhan way cabadaan ama ka cabadaan xilalka ama ka cabadaan saamiyo kale ama ka cabadaan xisbiyada wejid cabasho laakiin ururada fulitaanka ururada idood ururada gobol ama degmo dooda idi awood u leh ama muxuu ahaay capacity-ga leh inay ururada furto waa da ururada kala furay walba way muxuu ahaay dee awoodda idi wax furanaysa waaye hawshaad way gelaysaa aniga taa aad weydiisa shaqsiyan waxaan ka mid ahay runtii fulinta xisbiga talada dalka ay kulmiyaan ka mid ahay
hankii madaxweyne ku xigeenka marka wadan ee hadan igu jirayna igama bixin marka aan hankayga waxaan isleeyahay waxaan ka dhaxraadin doonaa isbitaalada dalka ee kulmiye Cabdirsaaw Cumar Macadowliyo telefishinka CBA Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland